dhammaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga wadani ana musharaxa xisbiga wadani ee madaxweynenimada iyo hogaamiyaha xisbiga wadani iyo dhammaan marti sharafta kale maanta nala soo kormeeraysay goobaha ay laga qaadanayo kaadharka aad iyo aad bay umahadsan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat kolle maanta waxaanu anigiyo wafdi aan hogaaminaya guddoomiyuhu aan ku soo marnay goobo ka tirsan afar xaafadood kolle laba goobood kalena imika way noo hareen laba degmo kale marka si fiican bay hawshu uga socotay kolle inkastoo ayn sidaynu filaynay aanay ahayn oo see burcaya uga socoto iyo maaragtay aanay gobolkan marudjeex aanu ahayn marka waxaan filaynaa inay saasoo kale sida tog dheera uga socoto ayaanu ka filaynaa inay gobolkan marudjeexna ay uga socoto dhammaanna waan wada salaamaynaa ama waan uga mahad celinaynaa komishinka doorashooyinka iyo shaqaalahoodaba sida wanaagsan ay wadaan hawsha ee habsami socodka waan uga mahad celinaynaa iyo dhammaan inta ka qayb gashay ciidamada iyo asxaabta kaleba dhammaan waan uga mahad celinaynaa maanta waxaanu halkan u maraynay kormeerka sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolka xuseen adacade inaanu soo eegno goobihii maroodi jeex oo degmada hargeysa iyo sida uga socoto degmooyinka hargeysa waanu soo wad maray badankooda imika qintan oo dhayna waanu maraynaa waxaanu eegaynay si hawshu socoto komishkan ku booqanay meeshay joogaan goob walba waxaan isku daynay inuu goobaha xaafad walba meel ama laba ka booqano oo eegno si u socoto si wacan bay u socotaa waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa inta hadhayna insha allahu tacaala maadaama magaalada lagu soo reebayo 15 goobood inay dadku ku dadaalaan 15 goobood ee lagu soo reebayo inay ku dadaalaan inay kaarka qaataan waxaan leenahay kaarka qaata qof loo muwaadin yahay xuquuqdaada aad leedahay si aad u hesho kaarka qaado si aad xisbiga doonayso ugu codayso kaarka qaado si aad xildhibaadka doonayso u doorato kaarka qaado si aad somaliland wax ugu biirin karto kaarka qaado ayaan leenahay waa mahadsantii ku jirnay kormeer iyo wacyigelin labadaba dhammaan goobaha ay ka socoto kaar qaadashadu caasimadda somaliland ee hargeysa shacbiga somaliland ee labada gobol ee togdheer iyo maroodi jeex waxaan ugu baaqaynaa inay kaararkii qaataan intii xilkooda gudatay ee waajibkooda ka soo baxday ee qaadatay kaararka waan u mahadnaqaynaa inta kalena waxaan ugu baaqaynaa kuna gubaabinaynaa inaanay fursadaas dayicin oo ay qaataan kaararka gaar ahaan magaalada caasimadda ee hargeysa maanta ugu dambaysa 7 maalmoodii hore intaan gobolku dhicin dadku fursad badan bay haystaan waayo goobaha yaalla hargeysa way badan yihiin maanta waxaa laga yaabaa 40 goobood ama ka badan baa yaalla magaalada gudaheeda laakiin waxay ka bilaabmay berito waa la yaraynayaa saa dambe ka bilaabmay waa la yaraynayaa fursadaha laga faa'iidaysto kaararka la qaato si aanu qofku waayin xuquuqdiisa aynu codeeyo aad iyo aad baan ugu gubaabinaa shacabka reer somaliland inay qaataan kuna adkaynaynaa kaararkooda عضوين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أقابر يا يا ووطني وقل كدايا ووطني وقبن كرايا ووطني